حسن يوسف دعالي و حوينتي كوميشا كدورشوين كي عصوبة سومالي لان او كتري حسبك عدالة ادريال كويد ايا قودو ويتكود واقينو اسكا عزيلي حلكي حبيني مو ايا كوميشا كدورشوين وحانو كادلي صباح اللي كان كوكالي فيس حسلا ديسا حسن يوسف دعالي حبين كان بدا كوميشا كدورشوين كقران كي سومالي لان انا اهنا حوينتي وصومك عابي قدوميها حسبك عويد مدانا فيصل علي ورابي وان ادو قوم هاد نقيو كالسوني دي ويقو يقمد حيل كاسي هذا بقى نقول صفة شرعية مري بشي نوفمبر لبيه تبان كيدي لبات 2020 وقراه وكيرد عودة قلبية دي يقوان سيحيين سدية دي كنتن ابنوت إن كدي بوحة كتاب قرآن هادنا اللي يقول داري نوفمبر شاني لباتن كيدي لبيه 2020 مدحوينا هورتي سمدنا موسى بيه عبدي لارتي دستوري قاهيد ما أنت أصبح عن إلهي يوم ما درخل سماله هرتوا ده وقول لار وقول لارتين عن تعد يعدل دو شقين دونه ما درخل سماله هذا بوح يحسبيه ده معارض بكل سنة دي كرر نقدين عبني كميش كدور شين كقرن كا عن كميت كها وهنا يقعد صدقين إن أنا واحد وضع شقينا ليلا تاسينا وح يعقبت كل نقطتي وضع شقين تي كميش كدور شين كقرن كا يحسبيه ده تاسو صوبتين أي مجدي قشو ديمقراطية دي سماله إله هوينا iyadoo aanay jirin wax dambi ah oo aan galay iyo sharci la laga qaado xilka toona waxa arintaas soo dhex galay guddi dhexdhexaadineed ama guddigaan uu bixiyay guddiga kala dirista oo ahaa iyaguna dad iskood soo xilqaamay waxaanay kalsooni buuxda ka haysteen dhammaan xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha waana nuga mahadnaqayaa really sida wanaagsan ee wadannimada leh ay uga damqadeen caqabadaha soo wajahay muranka dheeraaday iyo xaluhelista arrimaha doorashooyinka go'aamada ka soo baxay guddigaas waxay haddaba noqdeen kuwo ama kaagii yaabgeliyey bulshadii waxay ku taliyeen waxay ku bokootay guddoowe commissionkan ha la eriyo kii hore labada sano lagu muransanaana ha la soo celiyo inkastoo aan anigu ka mid ahaa qoladii commissionka hore la shaqeynaysay muddo saddex sannadood oon ahaa IT expertka commissionka doorashooyinka qaranka waxay ahaayeen guddidaasi really marka xaqiiqa laga hadlo guddi aad u wanaagsan oo xilkoodana si wanaagsan uga soo baxay doorasho ka dhacda Soomaaliland ay qabtaan waxay doorashadii ugu wanaagsanayd oo aan lahayn wax musuqmaasuqaana ka markaad kacayo ka mid baan ahaa haddaba marka aniga duruufahaas oo dhan ayaa aniga oo maskaxdeeda iyo maankaygaba qabo aan cidina igu qasbin go'aansaday maanta oo ay bisha February tahay saddex sanadka 2020 inaanan qayb ka noqon doonin dimuqraadiyadda Soomaaliland inay mugdi gasho waxaan go'aansaday markaan arkay caqabadaha hor istaagay doorashooyinkii iyo habraacii dimuqraadiyadeed inaan u fududeeyo dadkayga iyo dalkayga oo aanan ka qayb noqon halka horseeday doorashooyinka iyo nidaamka hor socod ee ay Soomaaliland ku soo nabadiyay caanaba baashay haddaba anigoo tixgelinaya codsigii ka yimid xisbiyada qaranka ee ay nagaga codsadeen inaan xilka komishanka doorashooyinka qaranka doorashooyinka qaranka iska casilo ugana mahadnaqayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo sharciga dalka meel adag iska taagay ilaalintiisa iyadoo aanu jirin xeer uu ku kala diro komishanka doorashooyinka qaranka ayaa sidaa darteed ayaa waxaan go'aansaday in aan aniga oo Xasan Yuusuf Dacaale iska casilo xilka komishanka doorashooyinka qaranka aanu hayay Soomaaliland haddaba waxaan ka codsanayaa xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka ee aanu soo wada shaqaynaynay inay iyaguna u fududeeyaan ummadda reer Soomaaliland una dhigan nuglaadaan codsigii oo ay xilka iska casilaan maadaama aanay jirin cid ay doorasho u qabanayaan oo kalsooni ku qabta shaqadooda waa mahadsantihiin ballan qaadin cid igu qasabtayna ma jirto aniga iskay isaga casileen ummadda reer Soomaaliland ayaan arkay inay u baahan tahay inay dimuqraadiyadeeda socoto inay doorasho helaan waxaa jira dad muddo 10 sannadood ah kuyuu ku jiray si ay u noqon lahaayeen xildhibaano oo ay uga qayb galaan doorashooyinka 10 sannadood bay sugeen waxay 10 sannadood sugeen wax weeye in doorasho xor iyo xalaala loo qabto si haddaba ay u helaan doorasho xor iyo xalaala ayaan ugu baneeyay booska Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Soomaali Cable Argisan